shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir, taliya qabeedyada, taliska booliska gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Xijaar ayaa laga soo saaray go'aan ka dhan ah burcada hubaysan ee maalmihii la soo dhaafay dhaca iyo dilalka isbarbar socda u geysanayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu go'aamiyay bilowga howlgal gaar ah oo ka dhan ah burcada lana marsiin doono ciqaabta ugu adag cidii lagu qabto iyada oo ku howlan falal burcadnimo. Waxaa sidoo kale lagu aamiyay ciribtirka goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dowriya oo amni darada ay ka soo bilaabato sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdul Fattaax Aadan Xasan oo warbaahinta u akhrinayay go'aanka ka soo baxay booliska ayaa sheegay in ciyaalka weerarada ee maalmihii la soo dhaafay ku sii xoogaysanayay Muqdisho ay isku beddeleen burcad hubaysan oo dhac iyo dil u geysta shacabka, isla markaana laga qaadi doono tilaabo adag isaga oo digniin u diray waalidiinta dhashay carruurta. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerarada. ما جيرو شخصي عيركا كسو دعاي شخصي والبو وحا دالي هوي يا ابو وحنا دقين يا حافت ما ندعي كرتو والد عني كيسا سقال ساعوين نما ويرا ادا ونا اوغين ميلو كومقين لقا بلاو مانتا اد عالا عد لغو اركو اما لغو قبت هرقلا دالا بلاوي عاو بلاوانا يا وحي وجيه دونتا عقابتا اوغو ادك ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax banaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya garayirishada lagu kireeyay. Shaqsi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tiraahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha moota bajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kireysan shaqsi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Maalmihii la soo dhaafay waxaa meeshii ugu xumeed gaaray amniga Muqdisho, waxaana ku batay dilalka iyo dhaca loo geysto dadka shacabka kuwaasi oo xarig goostay. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.